diyaarad 3 gurmad caafimaad oo ka timid magaalada Muqdisho ayaa maanta ka soo agdhigtay garoonka diyaaradaha ee degmada Guraal. Agabka caafimaad ayaa isugu jira qalab lagu sameeyo baaritaan iyo agabka looga hortago caabuqa COVID-19 iyo dawooyin kale. Wafdi dhaqaatiir ah iyo mas'uuliyiin ka socda wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo la socday diyaaradda ayaa waxaa garoonka Guraal ku soo dhaweeyay maamulka degmada Guraal iyo mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka Galmudug. Waxaana dawooyinka kala wareegay wasaaradda caafimaadka maamulka Galmudug. Saare Ciise Maxamed oo wakiil ka ahayd agabkan caafimaad ayaa ku wareejisay wasaaradda caafimaadka Galmudug. Oo isugu jiro dhaqaatiir, nurse iyo shaybaaristayaal. Waxaan halkan u imaanay inaan waxaan ku dhahay degmada Gurceel oo gudoonsiino iyo wasaaradda caafimaadka Galmudug qalab iyo alaab looga hortago COVID-19 oo qaadno sambalo maxaa la dhahay sheeg lagu soo baari doono sheebaarka dhexe si maaragtay xaaladda degmada loo ogaado iyo in cudurku maara meeshan ka jiro in kaleeto. Marka waxa waaye waa soo dhow si fiican baan loo soo dhaweeyey. Waxaan rajaynayaa in maxaa la dhahay sheeg aan shirar yeelan doono oo wasaaradda caafimaadka anaga sidoo kale taan maxaan ku dhahay isbitaalada iyo meelaha loo asteeyay in cudurkan lagula tacaalo aan tagi doono insha Allah. Madaxa arrimaha bulshada degmada Guraal Cabdirasaaq Cabdullaahi Faarax ayaa ka mahadceliyay agabkan caafimaad oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya soo gaarsiisay degmada Guraal ee gobolka Galgaduud. Bismillaah alxamdulillaah. Ugu horreyn waxaan u mahadcelinayaa wafdiga ka socda wasaaradda caafimaadka heer federaal. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahadceliyo wasiirada dowlad goboleedka Galmudug, wasaaradda caafimaadka, agaasimayaasha, dhammaan shaqaalaha tiimka caafimaadka ee maanta lagu soo gaaray laboratoriga degmada Guraal. Xaqiiqatan waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno dhammaan siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ka shaqeeyay doorkooda ka qaatay in ay qalabkan caafimaad soo gaaro. Waxaan rabaa inaan sidoo kale baraarujiyo inayna soo gaarsiiyeen qalab caafimaad oo baahi weyn deegaanka u qaday oo deegaanka u qaba baahi weyn. Waana soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay, waana ka guddoonay. Ayagana waxaan leenahay waa mudantihiin ammaan iyo bogaadinahay hawada u marinaynaa. Waxaan sidoo kale rabaa inaan dadka deegaanka degmada Gurceel sidoo kale aan ayagana ku baraarujiyo inay ka fogaadaan dhammaan khatarta cudurka coronavirus COVID-19. Sidoo kale waxaan u rajaynayaa dhammaan dadka cudurka haya iyo inta la xanuunsanaysay Ilaah subxaanahu wa tacaala inuu caafimaad degdeg siiyo. Intaas kadib wafdiga ayaa tagay xarunta loo diyaariyey karantiilka ee degmada Gurceel oo qayb ka mid ah isbitaalka Sterling ee degmada Gurceel, halkaasi oo ay baaritaano ka sameeyeen caafimaad oo maanta loo qaadayo magaalada Muqdisho. Agaasimka caafimaadka ee degmada Gurceel Nabiisa Maxamed Nuur ayaa ka mahadcelisay baaritaankan ay sameeyeen dhaqaatiirtan ay soo dirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa maanta na soo gaaray agab caafimaad oo nooga socda dowladda federaalka. Waxaan mahad weyn u celinayaa xildhibaanadii kasoo shaqeeyay u dhashay deegaanka Galgaduud iyo qoonyahano siyaasiyiin ayagama ilaa hadeertaan xanuunsan oo noogu dadaala siday qalabkan u heli lahayn. Waxaan u mahad celinayaa kale gudoomiye agaasimaha caafimaadka Dr. Cabdiweli, wasiir ku-xigeenka caafimaadka Galmudug, dhammaan dadkii kasoo shaqeeyay inuu qalabkan soo gaaro. Waxaan soo gaaray abag caafimaad aad loogu baahnaay, anagoo hadda ku sugan iswaabna ka qaadeyno dad community tiro badan oo haddana ku sugan qaybtii oo karantiilka isbitaalka Sterling. Marka waxaan leenahay dadkii noo soo dadaalay ajal iyo xasanaad Allaha ka siiyo, weliba farakama qodno faa noolaan dhihi karnaa. Waxaan u baahnaa agab fiican oo tiro badan. Agabka hadda cadadkiisa waa weli anaga cadadkiisa ma dirin, laakiin agab caafimaad oo nooc walba isugu jiraan soo gaaray. Waxaan weli aan u baahanahay agab caafimaad tiro badan, insha Allah inuu soo gaaro. Abdi Galgaduud TV.